xogeyaha dawladda hoose magaalada Hargeysa mudane Cali Xasan Maxamed oo xafiiskiisa kula hadlayay warfidiyeenada dalka ayaa dadweynaha ka codsaday inay cashuurta ku waajibtay iska soo bixiyaan waxaana uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay dawlad hoose ahaan ay muujiyeen waxqabad wax ku ool ah kaasi oo ay ka mid yihiin dhismayaasha iyo dayactirka jidadka laamiyada caasimadda Hargeysa haatanna ay jiraan qorshayaal lagu horumarinayo magaalada Hargeysa bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland inay cashuuraha si habsami ah isaga soo bixiyaan waayo cashuurtu waa khidmadda loogu khidmeynayo oo adeegyada loo qabanayaa waxaa lagu hirgelinayaa waa khidmad daa'ire laga qaadayo sida darteed bulshada waxaan ka codsanayaa ku dhaqan caasimadda meel kastay joogaan iyo nooc kastay yihiin inay cashuurta si habsami isaga bixiyaan in waxqabad fara badan sanadkan u dambeeyey uu ka hirgeliyay dowladda hoose ama dowladda hoose hirgelisay marka loo eego 4 sanadood hore inuu sanadkan yahay boqolkiiba 90 ka waxqabad badan 4 sanadood hore taana in aad baan ugu faraxsanahay waxaan ku hambalyeynayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo laamaha kala tagitsan iyo howlwadeenadeeda ee fuliyay